kusoo dhawow channelkayga Nahyan Cooking waxaa ka heli kartaa cuntooyin kala duwan isqurxin iyo waxyaabo kala badan. Alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asxaabtayda kusoo dhawaada channelkayga Nahyan Cooking. ugu hore asxaabtayda waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida wanaagsan aad ii dhiirigelisaan commentiga quruxda badan ay soo qortaan kama daala inaan idin mahadceliyo dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. waxaan sameysanaynaa juice-kan waxaan ka sameyn doonaa meesha waxaa ugu jeedin saddex shay bataat macaan iyo carrot iyo cambe waaye waa soo jarjaranayaa oo isku soo laabanaynaa insha Allah. asxaabtayda soo jarjartay marka hore bataatiga iyo baradhada waa soo karinayaa bataat macaanka iyo baradhada soo karinayaa kadib bataat macaanka iyo carrot-ka ka wada baradho ma ahan carrot iyo bataat macaanka soo karinayaa marka hore kadib waa cambaha ku shiidi doonaa ila arki doontiin hadda waxa soo daraya biyo galaaska uu weyn yahay hal koob ama hal galaas aad ku shubaysaa galaaska uu weyn yahay si fiican u soo buuxinin marka biyo adi inta ku kari karo inta is leedahay biyaha way ku kari karaan aad ku daraysaa dabkan soo saaraya oo isku soo laabanayna insha Allah. asxaabtay dabkan soo saare akaasa aan soo karo marka loo soo bislaado isku soo laabanayna insha Allah. asxaabtayda diyaar waaye alaabtii way noo soo bislaatay waa ka daminayaa waxaa noo soo qaboobo marka noo soo qaboobo aan isku soo laabanayna insha Allah. asxaabtayda waa ku soo shubayaa blender waa ku soo shubayaa dheecaan yariis aan ku reebay waa ku shiidayaa waxaan ku shubay hadda cambi maxaa la dhahaa carrot-ka iyo bataatiga aan ku shubay bataat macaanka iyo carrot-ka waxaan ku soo darsanayaa cambaha wax yar leh waaye wax yar leh ku darsanaynaa intaan yartan u dhawa koobka sharaxaada koobka uga dhigaya waa kaas aan ku soo shubay sokorku ma shiidanaya yani haddaa rabtid adi sokor ku darso insha Allah waa soo shiidaya waa isku soo laabanayna insha Allah. asxaabtayda waa soo shiiday juice-ki cabitaanka diyaar waaye waxaan ku soo shubayaa koobkii cabitaan caadi uu noqday ina la yaabintiina umaleynaa bataat macaan oo cabitaan laga dhigaayo hadda arka ka faa'iideysta cabitaankani aad u jeclahay idinkana tijaabiye waa ka heli doontaa waxaan inta kor ka soo saaraya cambe aan soo jarjaray waaye cambe si yar yar u soo jarjaray maxaa la dhahaa sokor haddii aad rabtid ku darso laakiin aan sokor kuma darsanin because cambaha macaan bataat macaankana wuu macaan yahay carrot-ku wuu macaan yahay haddii aad rabtid adi sokor ku darso ka faa'iideysta dadka indha xanuunka haysto kale cabitaanka wuu caawinayaa yani dadka indha xanuunayo kale labadan shayba vitamin A ay haystaan carrot-ka iyo bataat macaanka carrot iyo bataat macaanka waxay haystaan vitamin A inaa is dhahdina laga yaabaa Nahyan waxay noo soo qasqastaa iyadoo ma cabto waa idin dhadhaminayaa bismillaah. macaan masha Allah marka ka faa'iideysta tijaabiya cabitaanka haddaa weli hore u arkin tijaabi insha Allah waa ka heli doontaa ani waa samaystaa dadka indha xanuunka haysto markasto bataat macaanka iyo carrot-ka ha badsadaan ha laazimaan xataa cabitaan hadday ka dhiganaynin sidiisa u karsadaan ha cunaan ani hadda cabitaan ka dhigtay mararka qaarna waa ka dhigtaa qof walbaba sidoo u jecel yahay u samaysto cunista haddii aad ku jeceshahay cunisto karso cun carrot-ka oo kale ceerinka waa ku cuni kartaa labada vitamin A ay haystaan carrot-ka iyo bataat macaanka cambahana labadooda bas marka cambaha ku dirtid macaan zaid uu noqonaya yani cabitaan oo wuxuu kusoo baxaya oo masha Allah marka cambaha saasa ugu daray ka faa'iideysta insha Allah. dadka igu cusub channelka subscribe iyo saara beelka on ka dhigo si aad u heshid video kasto aan soo geliyo haddii aad hore ila joogto video like iyo saar iyo share garay ehelka iyo asxaabtaada la wadaag insha Allah ka faa'iideysta walaalahayga qaaliga ah. Assalaamu calaykum.